maanta waxaanu daah furaynaa xarunta wicitaanka ee Koomishanka xakamaynta AIDSka. Xaruntaa waxaa loogu talagalay in qof kastoo reer Soomaaliland ah ama xanuunka hala noolaado ama warbixin ka doonayo ama xog kale ku saabsan ha doonee, waa xaruntii laga soo wacayay ee xogta laga heliyey. Wuxuu fududayn doonaa in qorsheheenna ah inaan la dagaalanno oon xakamayno xanuunka, meelaha loo marayo iyo dariiqooyinka loo marayo iyo hababka lagu gaarayo ujeeddada 2030 noo qoran ee ah inaan xanuunkaasi aan cidhib tirno waa mid ka mid ah. Wuxuuna ku noqonayaa waxa weeye marka xog la helo ama information la helo iyo qofka bini'aadamkiina go'aan iyo talo iyo qorshe yeeshaa. Sidaa darteed, xogta ku duugan xaruntani waxay caawin doontaa cid kastoo xanuunkaasi dhinacun ka soo gelaysa ama hala noolaado ama ha ka baqayo ama ha doonayba inuu ka hortagay. Sidaa darteed, waxaan doonayaa cid kasta oo hawshaana la fududaysay oo ay kow ka tahay hay-adda shaqadoon oo runtii hay-ad wanaagsan oo ah hay-adaha u dhaadhaca baahiyaha hoose u dhaadhaca oo wax ka qabta ah ayaan u mahadnaqaynaa. Waxaan mahadnaqaynaa hay-adda UNFPA oo iyaduna qaybteeda ka qaadatay in hawshaasi ay fusho. Waxaana rajaynaynaa in cid kasta oo hawshaana la sii wadi kartana aan ku casuumi doonno. Waana arrin horumar wanaagsan oo dhinaca IT-ga oo farsamada iyo samaynteedana ay dad badan iska kaashadeen, aakhirkiina ku soo dhammaatay inaan heli karno xarun ka mid a xarumaha Soomaaliland waxa weeyaan lagula dagaalamo xanuunada waxaan dadka la nool. Maanta wax xuquuq dad badan laga qabo maaha xanuunkaasi. Xanuuno badan baa jira oo bini'aadamku la nool yihiin oo ciidda ka badan. Nin walba waayihiisu gondiisa ayuu u sudhan yahay, ku laabdilaca ku seexda iyo ku cagagiri ku seexda iyo ku meel kasta xanuuntaba. Nin walba ilaahay intii masiibo uu qoray wuu helayaa, laakiinse innagu waxaan iska bahaysannay inaanu helno dadaal loo dhan yahay oo xanuunkaasi inaanu fidina oo soo kalena dadka la noolna aynu wax u qaban karno. Waxa ugu sokeyn ka badan waxa weeye inaan xog iyo information aynu siinno si marka waxa weeyaan la dagaalankeeni marka meel wagsan u gaadho. Waxaan ku soo koobayaa waxa weeyaan inaan intii aan u mahadnaqay aan ku daro Ilaahay subxaana wa tacaala inoo fududeeyey hawsha inay inoo suurto gasho. Bulshada reer Soomaaliland waxaan ku dhiirigelinayaa inaanay wicitaankaasi ka cabsoonin. Dad khubaraa jooga, aqoon u leh, information baa ku duuban, xog baa ku dhex duuban, halka lagu sharxi doono. Xogta dad ku qanci weydo markaad garaacdo, dad khubaraa oo xanuunkan garanaya ayaa kula hadli doona, sirtaadi xogtaadana ku ilaalin doona, waxaad u baahan tahay inaad kaga qabtir doona. Marka runtii waan waxaasay waxaan tallaabo wanaagsan waan soo gabagabeynayaa. Daah furkaana si rasmi ah ayuu noogu furan yahay.